السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تو عنا ونكسان دا وديال كنا سر وذا برنامج كني أمورها مريكان كا أو أن كو إيجو نان دنك أيو أرمي هي سؤالها إيكو سبسنا قحطيكا سؤالو أيانا نجس ويدي دنك أيو كومنتيكا سيداس أو جدنا وحن ديارون هاي إن هل كان كا جواب نونا صحاب دا أن كا في نص سؤالها إنك سويدا إن شاء الله دات كا كلا سؤالها قب قبت كومنتيكا أيه نوجس وشيء دونان وأنا أجلس وجوابي دونا إذا كنا وحنا إذا كعد سنينا هدي هذا الشيء سؤال شادي جواب تهدي فضلا سي شرقري أصحاب تهدي كلا إني كسي فائدستان سي أيجنا مركزي فائدو أي مركز هذه نينا وهلا إن شاء الله إن سؤال شو أجو هريسا وحا أي تهي إن وحا يسوي دي دت أو دت كدعوة يا شيء ذي كم ده أدبان وجم هذا علينا يا سؤال شو وحي تهي ولا الوحن كويدينا يا أديجو ما حد سن أنيجو قحطيك مريكان كا markii mareekanka la ikeeno hadii aan cilad caafimaad qabo ma helayaa caafimaad ama dawo free ah okay su'aasha si saas ayaa u dhiganta waxana aan leeyahay su'aalo badan ayaa ku jira isla su'aasha si gudahood ayaa su'aalo badan ku jira waan akhrin doonaa insha Allah qaybtaas aan horta ka jawaabaya yes waa helaysa caafimaad free ah dad caafimaad maaragtay laana tahay een wadanka marka lagu keenaba een waxa lagu apply gareynaya caafimaad kaar caafimaad jiro oo dawladda ay ku siinayso oo saddex kaar waaye midba lagu siinaya soo saddexdana waa isku mid markii midkii markaasi calafkaaga noqdo ayaa iska qaadanaysa een laakiin step by step waaye hase yeeshee caafimaad waa lagu siinaya cilad caafimaad nooca rabtid noocay ahaataba waa qab waxa waa lagu daweynaya inta la daweyn karo لدى عافمات كمركة عقبتيت إن شاء الله وحنا لوجو جدا وين يا سيف فري اه دولد ايا كبر جرينا سا ايا ضايا بحنا يسا وحي مركاسي لعاق اه كوكو بحنا دولد ايا بحنا يسا وحنا استعمال يسا عديقا كار دولد اي كوسينا يسا قبط عافمات كمركة تكتو كار كاسي ايا ديبا يسا مقا عاقا كو قرن لالا شادا دا كو قرن وحا كو قرن اي دي نمبر ID number kaasi isticmaal ayaan kadibna lacagti adiga laga rabay dawladda ayaa bixinayso so taa jawaabtaasi waa taas in kaarka waa laga jaran karaa tusaale ahaan hadii aad single tahay oo aad shaqo hesho kaarka caafimaadka dawladdu way ka jaranaysa hadii aad family tahay oo shaqo hesho oo shaqo oo over income wax la dhahaa jiro lacagta ka badan heerka poverty line kala dhaho ee $200 لو بقول أكون أو دولار أو بيفرتنا برسنتج ويا بقول كيبا لو بقول أو دولار مفهوم ماشي بقول كيبا لو بقول معناه برسنتج على الحساب برسنتج كاسي لو بقول أندر لو بقول هداتا هاي وحواي أو برسنتج كأندر بيفرتيا فقيرتين مدى يا لفيريا سو مرحدي أتشقيسيد حتى أما أيضا شقيسين أو لكن أندر بيفرتي أتا هاي لو بقول أندر بيفرتي أتا هاي وحواي وحلا إليجبل أتا هاي كان عافمات فينا ويتا إن اسك استعماشيد أو أد هيستيد أياد إليجبل أتا هاي سو تا وجواب تادي إن شاء الله جوابتك على السؤال شكل سلا قف كاس يسوي دي waxay tahay mid kale inaan shaqeysto maxay ku xiran tahay inaan english aqaano oo laan oo laanti shaqo lama helayo miya ama mid kale okay wuxuu dhayay inaan shaqeysto maxay ku xiran tahay inaan shaqeysto ma waxay ku xiran tahay english ama english laantiisa shaqo la imisinaayo okay en horta inaad english taqaano aad bay u wanaagsan tahay adoo english yaqaano wadankan hadaa timaado ee waxay fudeyd u tahay oo aad u fududahay inaad shaqo hesho waliba shaqo iska wanaagsan ah hesho hase yeeshee adiga english garo ama ha garanin at least shaqo la ama ahaan sida waa shaqeynaysa kambaniyo waxa jiro dadka qaata luqad haday garanayeen hadaysan garanayn sababtoo ah kambiyanadii qaar waxa u joogo rag Soomaali ah ajaanib ah wadan kasta ka yimid oo luqad yaqaan oo ku caawinayo marka shaqada joogtid marka wax lagaaga baahan yahay ayaga ku turjumaanay ayaa jooga hase yeeshee marnaba shaqo ma weynaysid shaqadaadi waa helaysa luqad garo ama ha garan laakiin muhakka wanaagsan in aad maaragtay luqad aad taqaano tusaale ahaan waxaad arkaysaa dad PhD haysta waxaad arkaysaa dad maxaa lahaa shahaadooyin sarsaro jaamacado ka soo baxay takhasus ah hase yeeshee luqadii Ingiriiska aan garanayn oo wadamadan maartay luqadaha kale looga hadlo ka imaaday soo dadkaas oo kale waxa waaye naftirkaagi way ku danqinayaan walaal xanuun ka qaadaysa waxa arkaysa dad
oo maaragtay wallaahi dhaqaatiir ah, dad waxaa arkaysa injineere ah, dad waxaa arkaysa aadan soo koobi karin aqoonta ay leeyihiin, hase yeeshee luuqaddii aysan garanaynin, waayo waddankoodii ayaa laga yaabaa inay Faransiis ahaan wax u soo barteen, inay laga yaabo waxay u soo barteen Chinese ahaan, inay Japan ahaan wax u soo barteen, inay Indonesian ahaan wax u soo barteen, inay maaragtay Arabic ahaan wax u soo barteen. Saas awgeed inay shaqo helaan way adag tahay, oo shaqada marka xalfadoodii ay leeyihiin jaamacadihii ay ka soo baxeen. Dadkaas oo kale yaas, laakiin at least shaqo waa helaysaa, shaqo la'aan ma ahaanaysid. Okay, isla qofkaasi su'aashiisa waxay tahay mid kale, ma dhihi karaa qofka aan u shaqaynayo matal ahaan, micnaha tusaale ahaan 8 saacadood ayaan shaqaynayaa oo kali ah, kuwa kalena waxbarasho ayaan u baahanahay, ma jirtaa waxbarasho dadka waaweyn? Yes, horta shaqada marka ay timaado, yes, waa shaqaysan kartaa inta aad rabtid, aday ku taala. Horta Maraykanka waa xor, 4 saacadoodaa shaqaysan kartaa, 8 saacadoodaa shaqaysan kartaa, 7 saacadoodaa shaqaysan kartaa, 12 saacadoodaa shaqaysan kartaa, aday ku taala. Kambani walbaba sharci ayuu leeyahay. Kambaniyada qaar waxay dadka shaqaalaysiiyaan 4 saacadood, kambaniyada qaar 8 saacadood, kambaniyada qaar waxay dadka shaqaalaysiiyaan 12 saacadood. Isla hal kambani oo waxaa arkaysaa intoodaba dadka shaqaalaysiiya part time ayaa la dhahaa, part time dadka shaqaalaysiiya oo 4 saacadood ah, full time maaragtay dadka shaqaalaysiiya oo 8 saacadood ah, in ka badan 8 saacadood oo overtime la dhaho, oo 12 saacadood ah oo dadka shaqaalaysiiya arkaysa. So haddii aad doonaysid Maraykanka markaad joogtid inaad wax barato, horta cid ku hor istaagaysa ma lahan, waana soo shaqaysan kartaa, waxna waa baran kartaa adiga iyo tabartaadii. Waaye waxaa la lahaa qodaxdu nin walbo tabartiisa ayay ugu tagtaa ayaa la lahaa Soomaa. Maraykanka saas waay, Maraykanka waxbarashadiisa iyo shaqadiisa nin walbo iyo tabartiisa waay. So intaad baxdo ayaad soo shaqaysan kartaa, kadibna wax baran kartaa, cid kaa hor istaagaysa ma lahan. Yes, su-aasha kale oo halkaa ku jirta waxay tahay waxbarasho dadka waaweyna ma jirtaa? Yes, way leedahay. Waxbarasho loogu talagalay dadka da'doodii ay ka weyn tahay 22 sano ay ka weyn tahay ayaa loogu talagalaa jirto, oo maaragtay aada baranaysid waxbarasho dadka waaweyn ah waa baranaysaa. Dad waxaa jira oo inta imaaday 22 sano ayagoo ah imaaday waxbarashada dadka waaweyn, galay ka qalinjibiyey jaamacada, galay ka qalinjibiyey, hadda alxamdulillah heer sare jooga oo shaqaysanayo, oo dhakhaatiir ah, nurses ah, oo maaragtay injineerar ah, meelo kasta ka shaqeeya jiro. So taas waaye. Waxaan u gudbaynaa su-aasha kale ee ahayd, iyadana qaar asxaabta ayna soo weydiiyeen ayaan iyadana ka jawaabaynaa insha allah. Jamiila Cumar ayaana soo weydiisay, waxay leedahay walaalkaygu qofka marka uu qaxooti ku yimaado Maraykanka meeqa sano ayuu ku qaadan karaa ama ku qaadan karaa sharci uu ugu safro wadamada kale? Okay, horta guud ahaan sida rasmiga ah in aad sharciga rasmiga ah ee dhalashada aad hesho waa inaad 4 sano aad joogtid. 4 sano markaad joogtid, kadibna su-aalo 400 xabbo ah oo laga jawaabaa jirto. Su-aalahaasi mar haddaad ka jawaabtidna, oo imtixaan waaye, imtixaanka markaa ka barmoostid, dhalashadaada lagu siinaa. Hase yeeshee haddii aad u baahato in aad safar aado adoon maaragtay dhalasha haysanin, yes, waa aadi kartaa, anytime aadi kartaa, any wadanna waa aadi kartaa. Tusaale ahaan Soomaaliya aadi kartaa, Yurub aad aadi kartaa, Afrika idil aad aadi kartaa, Asia aad aadi kartaa, aday ku taala. Marka waxaana ku aadaysaa dokumenti la dhaho travel dokumenti la dhaho ayaa jiro. Dadka waxay sameeyaan qaarkood, gabdho waxaa jiro nimankoodii ay meelaha wadamada Kenya iyo Turkiya iyo meelaha jooga halkaa imaado, 1 sanay joogaan, green card la sugaa, 1 sano inaad green card sugtid waaye. Green card markaa heshid, kadib nimankoodii ayay u noqonayaan 1 sano, halkaasay bil 2 bil iska soo joogayaan, way soo noqonayaan. Rag ayagana saas oo kale sameeya jiro, 1 sano ayaa joogayaan, kadibna way baxayaan, nimanka naagahoodii ayay u tagayaan, gabdhaha ay qabeen, kadibna way soo noqonayaan. So haddii aad green card haysid oo aad green card hesho, 1 sano ayaa la sugaa green cardka. Markaad 1 sano joogtid, kadib ayaad apply gareynaysaa, kadibna waa lagu soo siinayaa. Marka lagu siiyo, waxaad free u tahay inaad apply gareysid travel document, inaad apply gareysid travel documentigaagii lagu siinayaa, waana bixi. Just waxaan un sheegaysaa sababta aad u baxaysid ayaad sheegaysaa oo keliya.
soo taa waa taas waxaan filayaa jamiilo in aan ka jawaabay su-aashaadii hadday wax dhiman yihiin insha allah qaybaha kale ayaan kaaga jawaabayaa wixii su-aal oo kalena waa ay soo weydiin kartiin qaybta commentiga okay akhyaarta halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wixii talo i tusaale ama su-aalaba qaybta commentiga ayaad noogu soo qori kartaan intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh subscribe yaan la iloobin insha allah sheer asxaabtaadii la wadaag